aja kok resin ini jarang jarang ya tambah berkah hari main bola sih apa juga teman awal diserang sahaja itu kerana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقاليقا وايدين سلامي ميلو البادوكا كجوكتين وبلاشين حبي تنال كان قدا ونيسين وحبي اللايف ستايل أصحابي سأجيدين مانت انتي اللي جوغا يا هو القروح بضنا أجيدين أمالينا يا عروس ما جوغنا انتي اللي جوغا مانت انتي كلها حبس كوين يا كوين حبسة حفلة دي دواية بقولكم أوكي سبسكرايب hambalyo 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 alena intani in ka badan u qalanta walaashayn way dadaashi ya dadalkeeday kul imaati ma sha Allah tabaarakala wa u jeedin miskan qurux badan ee kursigan qurux badan ya xaflad aan caadi ahna meesh ka dhacday asxaabe markay idan karin daawasho waan ka faa'iideysta ma sha Allah hambalyo soo qora queen hafsa ma sha Allah xafladeeda waaye sa u jeedin wala babashaal wa meesh asxaabe dhalinyarada boodboodays ya oo xubi amal ajuus ah abbi xubi ajuus waay boobood way ka weynatay asxaabe wa kana marka maxaal dhahay asxaabti igu subhaanallahi soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada niid saafi wa idin jeclahay wa idin xiisay asxaabe biryaan hargabki saaf maraq cab filfil cab aan dhahay hargab ma aheen ba maxaal dhahay qaboob kila dhahay ku aruri ma jirto qaboob arbada ay socdaan marka alxamdulillah shukla hadda sidii awl mi qandaday badnaad qof ay waayga hari alxamdulillah ma kana meeshan wal iska bashaalo ya aflid walaashayn marka idin kana daawasho waan aydin leenay inta igu cusub soo dhawaada walaalahayga inta hore ila joogti soo dhawaada waa ku mahadsantiin daawashadiin quruxda badan akana haya anaga waxa duubanayna cameraman waxa duubana cameraman kan waa nagu dhex jira kaste anaga taleefanka askoodana ma taleefanka ku duuba ayagana cameradooda ku duubnoo marka ma sha Allah meesha dhan wax duubo ya nin walba geeskiisa ku duubana nin walba geeskiisa ya ma sha Allah xafladda ku weyn xabsa si qurux badan u dhacday iyadoo qurux badan ii xafladeeda qurux badan ii dad qurux badan ay imaadeen ma sha Allah dhalinyaro aad iyo aad qurux badan gabdheena Soomaalida aad iyo aad qurux badan xaflad ka soo qayb qaateen ma sha Allah ya garabkeed wal buuxiyaan ku dhaas xawe marka ma sha Allah xafladana maanta leen soo duubay marka ani ina mar hor soo dhigaa rabay waa iska aajisay akasa marka gadaala inku soo gaaray insha Allah du ila raali ka noqdo kulay bir wa in soo gaaray maleena di ila nafta noo gaar si asxaabteeda video ga xiga ya kuyn habsan way imane hadd banaanka jirtaa way soo galay aqyaart dadkaana babooda mujeedino ya kooxdana baashaalo isaan ku dhaay meesha aska babooda is ma sha Allah marka xafladda dili ma saas leemo aroosa umaleena aroosa asxaabe aroos amala loo dhigan ku dhahay xafladeeda oo boqol ku keys kun oo key subscribe ka insha Allah ila 1 million oo rajaynayna anagana ilaahan gaarsiyo idan ilaaha gaarsiyo inta soo socota ilaaha gaarsiyo nin walba waa hiksana meesha inuu gaaro sorry asxaabe wal iskar gabsan yahay akana shimey baby kalgoos ah hak soo jeed ya kstora loo qabtay kamerad marka asxaabteeda qaaliga akana he hore gadaala loo urdo meesh wal babodo ya haday soo gasho walaashayn waa tana soo dhawaa leena soo dhaw raali noqdo asxaabe waa kana soo gasho walaashayn qof eegna
Thank you.